waxaa laga yaabaa kuwo badan oo inaga mid ah inay jecel yihiin ku noolaanshaha meelaha cidlada ah ka agfog sawaxanka dadka iyagoo taa beddelkeeda jecel tegista meel naacow iyo laydh leh sawaxanka shimbirahana ay si fiican uga maqlayaan. anigu xataa waan jeclahay, haddaad ila mid tahayna aad baan kuu soo dhaweynayaa. waxaan maanta kula wadaagayaa qoysaan adduunkan casriga ah ee quruxda badan waxba ka aqoon ogoyn xataa inay jiraan waxyaalo cajiib ah iyo waxyaalaha xilligan casriga ah la isticmaalo sida diyaaradaha iyo baabuurta, laydhka iyo elektarooniga, kaamirada, internetka iyo xataa shaashadaha tiifiyada. waa 6 qof, islaan iyo odaygeedii iyo 4 carruur ay dhaleen, waxaanay buurahan hoostooda ku noolaayeen muddo ka badan 80 sannadood. haddaba waxaad isweydiinaysaa sidee ayay u dhacday arrintani? macquulla siday ku tahay inay ka gedisanaadaan caalamkan casriga ah oo ay doortaan inay 80 sano ku noolaadaan buurahan hoostooda. balse intaanan dhacdadan oo dhammaystiran kula wadaagin, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa inaad subscribe dhahdo kanaalka haddii aad ku cusub tahay, laygarayso lana sii wadaagto asxaabtaada kale. waxaa jiray rag macdan qodato ah, khaasatan dahabka iyo macdanaha kale ee qaaliga ah, muddo badanna ku hawlanaa si ay dahab uga heli lahaayeen buurahan Araraad ee waddanka Turkiga. waxaana saldhig ka samaysteen ay ku noolaadaan inta ay joogaan buurahan ee u socda operationka ay wax ku baadhayaan. waxaana ka soo durkay aaggii saldhigga 2 nin oo haysta dhalashada waddanka Turkiga oo lagu magacaabo Haydar iyo Aatish, kana mid ah macdan baadhayaasha, iyadoo ay la soo durugteen dhaydhaynta ay ku wadaan dahab baadhista buurahan kala duwan. waxaanay si lama filaan u arkeen guri ka samaysan dhagxaanta qadiimiga ah oo ku hoos yaala silsiladda buuraha Araraad ee aagga ay baadhayeen. kolkii 2 nin ay ku soo dhawaadeen gurigii yaraa ee ka samaysnaa dhagxaanta, waxay arkeen xoolo kala duwan oo ka agdhow sida adhi, lo iyo waxyaalo kale oo la mid ah. waxaanay arkeen keliya meeshan in gurigan yar ee dhagaxa ah ka samaysan yahay, wax kalena aanay uga dhoweyn. maabka markay dib u fiiriyeenna waxay arkeen wax adeentiina inay aaggan ku qornayn oo aanay jirin. way u soo dhawaadeen ilama ay la kulmeen qaar ka mid ah dadkii faamilka ah ee meesha deganaa. kolkii ay la hadleen ay salaameenna waxay reerkii kula hadleen lahjada Gorgina oo ah mid ka mid ah lahjada qabiilada Turkiga ee meelahaas iyo aagga dega. manuu jirin mid ka mid ah raggan oo fahmaya lahjada ay kula hadleen reerkani. waa ay yaabeen, waxay ugu jawaabaanna way waayeen maadaama ay noqdeen dad aan is afgaranayn. waxay durbadiiba dib ugu laabteen saldhiggoodii, waxayna doonteen qof u afkarta dadkan. kolkay saldhigga dib ugu laabteenna waxay heleen mid ka mid ah dadkii ugu waaweynaa ee saldhigga ee shaqada la waday oo ah mid ka mid ah macdan qodayaasha. waxayna weydiiyeen inuu garanaya lahjada meeshan looga hadlo, wuxuuna u sheegay inuu si fiican u kala yaqaano lahjadaha waddanka Turkiga. da'diisa iyo experience fara badan oo ku soo qaatayna ay u sahashay taas. kadib wuu yaabay, wuuna tacajabay inay dad ku nool yihiin meeshan, maadaama aanay ahayn meel dad ku noolaan karo, meel cidlo ah, buura dhexdood ah, halisna wad iyo wadeecaba u ah, oo aagaan la soo gelin ah. meeshana meel ahayn meel cid ku noolaan jirtay muddooyinkii u dambaysayna xataa qaamuuska iyo jaantuska maabka kuma muujisna oo ma sheegin cid ku nooshahay. kadibna odaygii wuu yaabay, wuuna jeclaystay dhacdada ay u soo gudbiyeen, wuxuuna ballan iyo axdi ku qaaday inuu kula laabto goobtaas si uu u soo arko waxa ay sheegayaan iyo faamilkaas. waxaanay u sii dheelmeedeen goobtii guriga yar dhagaxa ahaa oo muddo xoogaaya u jirta. kolkii ay gaadheenna odaygu wuxuu yidhi anigoo keliya ayaa la hadlayaa, waxaana la hadlayaa qofka reerka ugu weyn si uu ii siiyo xog dhammaystiran oo aynu ugu wada qanacno. kadibna wuxuu helay reerka qofka ugu weyn oo ah Xuseen, waxaana kula hadlay luqadii Gorgina ee waddankii Turkiga. waxaanu si ballaadhan oo furan ugu sheegay wax kasta. wuxuuna u sheegay qisadoodu inay tahay qiso soo taxnayd muddo 17 qarni ah, ka awowna ay dhulkan ku noolaayeen muddo aad iyo aad u fogna ay halkan soo degeen. kadibna ay ka samaysteen guryo dhagxaan ah iyo beero yaryar, xoolana ay ku dhaqdaan. biyaha ka soo laabta buurtana ee ka soo jaba ee hoos soo degana ay ku nool yihiin.
sida caankaana buraha hoostooda way ka qurux badan tahay kana doog iyo cagaar badan tahay dhulka kale maadaama ay biyuhu ku soo jabayaan in badanna ay helayaan aroorka biyaha. waxay si fiican labadii oday isugu fahmeen lahjadii Gorgina oo mid walba midka kale uu si fiican u fahmayay. wuxuuna u sheegay sababaha ay halkan u soo degeen, inta sano ay deganaayeen, sababihii keenay iyo wax kasta oo arrintaa ku saabsanaa. arrinta yaabka lahayd ayaa waxay ahayd inuu u sheegay inuu aabihii ku qasbay muddo laga joogo 70 sano inuu guursado inana ilmaabtiyihiin oo eedadii dhashay. kadibna guurkii saasuu ku dhacay, waxaana ay arrin soo jireen ah oo faamilkiisu waxay dhaqan iyo caado u lahaayeen inay si kafir iyo fool ah isu soo guursadaan maadaama aanay meesha cid kale kuna noolayn, keliya iyagu isku faanaan, iyaguna ay istarmiyaan ilaa heerkan ay ka soo gaadheen muddo mid kale inuu soo guursado. wuxuu yidhi waxaan guursaday adna muddo laga joogo 70 sano, waxay dhashay 10 qof, 6 ka mida maan arag 30 sano oo way iga tageen, waxayna jeclaysteen inay ku noolaadaan gobollada kale ee Turkiga. dibna umaan arag, imanay soo jahan oo ilamay soo hadlin murugadeedee. halkanan anigu ku noolahay aniga iyo islaantayda iyo 4 qof ee kale, 6 qof ayaana bartan ku nool. ma naqaano wax casri ah iyo waxyaalaha adduunyada imika ka jira ee cusub, mana doonayna xataa inaan ogaano. waxa kaliya gurigayga aan u malayn karnay inay casri yihiin ama yihiin aaladaha loo baahan yahay marka la isticmaalo waa ofanka aan ku karsano daqiiqda iyo solar aanan aqoonin sida xitaa loo isticmaalo. labadaana waxaa nooga keenay tuulada oo loo jirto 3 maalin socod wiilka ugu weyn wiilashayda iyo faamilkayga. mana naqaano sida loo isticmaalo xataa solartan, kaliya waxaan isticmaalay ofanka daqiiqda lagu samaynayo dabka lagu shito, kaasoo kaliya aan ka isticmaalaa wax casri ah. odaygana waa mid ku faano faamilkiisa, waana mid markasta u sheegay inuu leeyahay digaag, xoolo, ari, lo iyo waxyaalo la mid ah adduunyada kale iyo Turkiga iyo wadamada kalena aan waxba uga baahnayn. xataa Xuseen ma oga Turkiga gudaheeda waxyaalaha ka dhacaya, arrimaha siyaasadda, madaxda isbedelaysa, waxyaalaha casriga ah ee soo baxaya iyo wax kasta oo qurux badan adduunka guudkeeda saaran. kaliya buraha hoostooda guriga dhagxanta inay ku noolaadaan, xoolahooda ay inay isku celceshadaan, kolba faamilkaas wuxuu sii dhalana qofba qof inuu ka guursado oo kaliya ayay u nool yihiin. wuxuu tilmaamay meesha ugu dhow ee dad ugu dhow yahay ama adeenti iyo dad laga helay iyo magaalo inay tahay meel la sii soconayo 3 maalin socod. wuxuuna tilmaamay dhowrkii wiigba mar inuu tago wiilkiisu waxyaalaha asaasiga ay uga baahan yihiin uga soo qaado, inta badanna aanayba waxba uga baahan oo aynay tegin. marmarsi uu wiilkiisu qaado xargaha, subaga xoolaha iyo waxyaalaha kale, ifan xoolaha qaar ka mid ah ay geeyaan kana iibiyaan si ay ugu soo bedeshaan waxay ku sii noolaadaan, waxyaalaha ay huwadaan iyo waxyaalaha ay guriga gudihiisa ku isticmaalaan. kadibna arrintaas waxay noqotay mid yaab gelisay macdan qodayaashii, kana tacajabisay oo ay yaabeen. marka ay soo noqdeen waxay isu gudbiyeen magaaladii iyo madaxdii iyo dalkii inay jiraan qoys noocaas oo kale ah. arrintoodina waxay si ballaaran ugu faaftay miidiyaha iyo dhammaan social media oo dhan. waxay noqotay arrin adduunyada oo dhan qabsata inay dad doortaan inay 80 sano wax ka badan iyo qarniyo ay buur hoostood ku noolaadaanna waxay noqotay wax qariib ah. kadibna solartii bay u hagaajiyeen macdan qodayaashii ugana shaqaysiiyeen, waxayna siiyeen guluub ay ku isticmaalaan oo ay ku shitaan. waxaanay uga warrameen oo u qurxiyeen una ammaaneen nolosha magaalada inay isbedeli doonaan, nolol tan ka fiican inay ku noolaanayaan. wayna gilgileen oo maskaxdooda waxay ku curiyeen ka guurista iyo kayaamista meeshan ay degan yihiin 80 sano iyo 3 qarni wax ka badan oo taxana ah. wayna yikaceen, waxayna faamilkii loo soo raray gudaha Istanbul. sidaana waxay ku noqdeen dad reer magaal ah oo magaaladii casrigii iyo waxyaalihii cusbaa la jaan qaada. markii muuqaaladooda ay miidiyaha galeenna 6 qof ee muddo 30 sano ka hor ka tegay ayaa arkay una soo noqday. waxayna noqdeen reer buura ah, waxayna noqdeen dad faamil oo isku soo wada noqday. qaar ka mid ah dadkii waxbarasho ay galeen, qaar ka mid ah waxay heleen mustaqbal fiican
iyo guur qurux badan oo aan ahayn kii layska soo guurguursanayey ee faamilka midba midka kale uu kula kacayay guur. waxaana halkaa uga bilaabantay mustaqbal dhab ah, nolol ifaysa iyo mustaqbal fiican oo lagu faano. intaana waxaan idinku soo afmeeri doonaa qisadii cajabta badnayd iyo faamilkii ku hoos noolaa buraha hoostooda muddo ka badan 80 sano, nolol taxanaha oo soo jirtay 3 qarni iyo wax ka badan, sida ay isu bedeleen, sidii magaalada lagu keenay iyo sidii lagu soo helay intaba. waxaana kaa codsanayaa intaanan bixin ka hor kanaalka inaad like garayso, subscribe saabta haddii aad ku cusub tahay, asxaabtaadana aanad kala baqayn inaad la wadaagto.